الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ما هذا ودنا الله سبحانه وتعالى أيه سقناتي وحان حمبلية يبقادين ودريا دمان ومد الصومالي يدميل والبو أيدوني ذاك الجوغان قوشن تاريخي يعني كجار ناي مانتي هان أشهد كرسيغا قولها مانك أي جمعوية دقروم ذاك الحيس كدب وحان مهد بالله علنية خلو دينا دينا دولد الصومالية أولولها دور أشهد كرسيغان ku hawlanaa sanadihii lasoo dhaafay oo ugu horeeyo danjire walaal Abuukar Daahir Cusmaan wakiilka joogtada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala jamciyadda qurumada ka dhaxaysa iyo ku-xigeenadiisa kuwaasoo sidoo kale 4 sano ka hor xaqiijiyey kursiga madaxweyne ku-xigeenka golaha guud ee loo dhan yahay oo Soomaaliya ay ku fariisatay iyadoo aysan ka yareen inaan u mahadcelinno mishinkeenna safaaraddeenna ad sababa iyo holwadeenadeeda kaalintii fiicneed ay ka qaateen. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 2024 xubnaha golaha guud ay noo doorteen na siiyeen cod aqlabiyada kaasoo macno gaar ah iyo qiimo weyn bay noogu fadhiya. Sida awgeed waxaan u mahadcelinayaa waddan kasta oo Soomaaliya u codeeyay maanta. Waxay ka turjumaysaa codayntan kalsoonida dunidu ay siisay Soomaaliya in ay noqoto xubinta golaha ammaanka ee qaramada midoobay muddada 2025-2026. Soomaaliya waxa ay mar walba xoogga saaraysaa guulka gaaridda siyaasadda arrimaha dibadda iyo calaaqaadka wanaagsan ee aan la leenahay dunida inteeda kale. Soomaaliya waxaa ugu dambeysay kursigan 1971-72 oo laga joogo hadda 53 sano waxayna gaartay guulo badan oo la taaban karo waqtigaas. Waxaana ka mid ahaa qabanqaabada shirkii ugu horreeyay ee UN Security Council ee Afrika ka dhaca kaasoo lagu qabtay xarunta OAU ee Addis Ababa kaas oo ajendaha Soomaaliya ay geysay u ahaa sida Afrika looga saari lahaa gumaysiga. Qodobada hortabinta u leh Soomaaliya waxaa ka mid ah 1. Waxaan qirsannahay baahida lama huraanka ah ee loo qabo dib u habeyn dhammaystiran oo loo dhan yahay in lagu sameeyo golaha ammaanka si uu si wanaagsan uga turjumo geopoliticska casriga ah. Soomaaliya waxay si firfircoon uga qayb qaadan doontaa dadaallada hadda socda ee lagu hagaajinayo matalaadda juqraafiyadeed iyadoo u ololeyn doonta kordhinta xubinnimada joogtada ah iyo kuwa la doorto labadaba gaar ahaan Afrika. 2. Siinayna ajendayaasha haweenka ee nabadda iyo amniga iyo kuwa dhalinyarada ee nabadda iyo amniga. Soomaaliya waxay xoojinaysaa kor u qaadista awoodsiinta haweenka iyo dhalinyarada inay qayb ka noqdaan go'aan ka gaarista arrimaha la xiriira nabaddiska. 3. Waxaan ku dadaalaynaa inaan xoojinno wada shaqaynta golaha ammaanka iyo urur goboleedyada oo ugu horreeyo midowga Afrika. Waxaa naga go'an ku dhaqanka iyo ixtiraamka mabaadi'da sharciga caalamiga ah ee ku cad cahdiga qaramada midoobay. Soomaaliya waxay aqoonsan tahay dowrka muhiimka ah ee iskaashiga dhinacyada badan leh iyo wax wada qabsiga si wax looga qabto dhibaatooyinka ka jira dunida aan ku noolnahay. Waxaan si buuxda ugu diyaar garownay in aan ku darsanno aragtiyadeenna waayo aragnimadayada iyo inaan hal abuurno xal u raadinta arrimaha cakiran ee ka socda saaxadda caalamka, annagoo ku biirinayna fikradahaasi dadaalka golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu wado. Soomaaliya waxay cod u noqon doontaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah qaramada midoobay annagoo qayb ka noqonayna xalinta khilaafyada jira, loona marayo hab wadahadal iyo diblomaasiyad ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay in ay mar kale si cadaalad ah ugu adeegto kalsoonida la siiyey, annagoo u mahadcelinayna dhammaan taageerada qiimaha badan ee ay na siiyeen dhammaan dalalka xubnaha ka ah qaramada midoobay. Waxaan bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmaynaa inay iskarab taagaan dowladnimadooda, ilaaliyaanna wadajirkooda umad ahaan xaalad kasta oo jirta. Ugu dambeyn, waxaan guushan ay gaartay
دولد الصومالية سيقارة وقمها السن دلالك وكقيستي بالحوينها جمهورية ده فدلالك الصومالية دكتور حسن الشيخ محمود ومرول بأتاقنا إن صومالية مقعي هي مقامك الدنيا ده يكون هايد أي سوء عشته إيوه حكومة ده دنقران أي وهو قاميو رئيس الوزراء حمزة عبد البر هنبليو هنبليو ميل والبيو ومدى الصومالية أي جوكتو وبالله يتوفر.